laakiin imika waaban u bartay intan keligay ahaa ayaa u badan intan guur ku jiray marka wallahi noloshan hooyo keligeeda waxay ii noqotay furudu marka hore way kula fiican tahay marka shaydaankiina meesha uu ku jiraa waxaad leedahay nolol fiican baad lahaanaysaa laakiin markaad ka baxdeed dad badan baa depression gala weliba anigu waxaan aaminsanahay raggaa haddi goor aad ugu badan waayo iyagii kama hadlayaan feelings gooyaan matalan haddaad qof si barataan diyaar mu tahay markale inaad gursato anigu kusoo dhawaada naaji show magacayga waa cali naaji maanta waxaa marti noo ah khatra ama loo yaqaano falog khatra waa qof arrimaha bulshada ka hadasho dhinaca social mediaha iyo xuquuqda dumarka iyo qof kastoo dhibana ah kusoo dhawaaba podcastgeena maanta waad mahadsantahay walaalo inaad soo dhaweysid aad iyo aad soo dhawaad faraxsan inaan ka qayb galo annagana aad ugu faraxsannahay maasha allah waa podcastgeena noogu horeysay adigana kuugu cazumnay taasna waa sharaf masha allah I'm so excited actually annagana sidaasoo kaleento khatra waxaad tahay hooyo ama single mother hooyo garoob ah meeqa sana ahayd garoob waaba ilaa bisanka yaasiin since 2016 adigu waa dhowr sano todoba sannadood kalenta nolosha lamaanihii ma u xiistay nolosha guurka ama lamaanaha ma u xiistay waxyaalaha ugu xiista ma jira waxyaaba ha way jiraan waxyaaba of course loo xiisoonayo laakiin imika waaban u bartay intan keligay ahaa ayaa u badan intan guur ku jiray marka wallahi noloshan hooyo keligeeda waxay ii noqotay wax normal ah laakiin maaha waxaan like wax fiican maaha oran karo happy baan ku ahay noloshayda oo dhan inaan ku dhamaysto singlenimo marka waxaa leedahay nolosha oo single motherka ama kalinimada waxaa caruurna korinaysid qeyba adag ay leedahay keligaa markaad caruur korinaysid waa yaro dhib waayo cid aad la sheekeysatid aad bilaadan baad soo korinaysaa oo aad noloshoodao dhan ka fikeraysaa markaad keligaa tahay weliba marka la joogo Yurub waxaan deganahay UK London marka waa iska garaysaa nolosha waa 9 to 5 carar iskuulgee shaqo qabo way iska adagtahay noloshu marka waxaad yaro dareemaysaa adigu inaad keligaa lonely tahay wax kasta decision walba adiga aad samaynaysid marka waan ka baqaa marmar inaan ma decision fiican baan samaynayaa ma si fiican baan u korinayaa ma siday noqon doonaan laba hablood baan haystaa maasha allah so waan ka fikera hadii goor inaan dee si fiican u korin karo labada hablood weliba dee wadan gaale aynu joogno cidaad la shekeysatid ma haysatid markaad imanka kala seexsaan qofaad la tashan kartid oo odhan kartid maanta saasaa dhacday maxay kula tahay maxaynu dabeecadda ka bedelaa sidaynu uga bedelaa wax matalan aanad ka helin caruurtaadu ay samaynayso oo kale cidaad kala hadashid ma haysatid marka waa muhiim nolosha oo in la koriyo caruur waxay u baahan tahay aabba iyo hooyo badana ay ku fiican tahay ku qurux badan tahay laakiin haddii la waayo hablaha soomaalidu waxay caan ku ahayn dad adag caruurtooda meel ka soo bixiyo laakiin taasna waxay keentaa dhibaatooyin oo nolosha ay wadato runta maxaa isleedaha keeni karo isfahm waaga bulshada soomaalida qurbaha ku nool hablaha iyo ragga Allah $1 million question wallahi taas way adag tahay si aan uga jawaabo laakiin badan waxay noqon kartaa laba qof oo magaranaysa isguursada haddaynu muslim nahay oqaan like isma naqaano ka hor ma garatay xagga deganaashada guri iyo nolosha ma naqaano marka guri aynu wada degno caruurtii iyo ay timaado waxay noqonaysaa dabeecado kala nooca marka horta dabeecad waxaan odhan lahaa personality iyo dabeecadda laislama keeni karo hooyonimada iyo aabanimadana markay sheekada timaado waxyaabo aanad adigu isku ogeyn
ayaa soo baxaya maadaama aad caruur dhashay laga yaabaa ninkii wuxuu doonayaa si gooniya maskaxdiisa ku jirta uu doonaya inuu u rabeeyo caruurta u koriyo gabadhuna si kale marka laga yaabaa taasuna way iman dhibaatay keeni kartaa dhibaato kalena iman kartaa waxa weeyaan badanka anigu haddaan social media ku jiro dumar badan baan xidhiir la leeyahay dumar maaragtay single ah ama keligood ama qaarkood la qabo oo hadii goor ila sheergareeya noloshooda marka qaar waxay ugu odhan karaan waxaanu dareenaa annagu inaanu keligay nahay annagoo guur ku jirna caawinimadii ayaanu ka weynay raggii waayo waalidkeen xagga Soomaaliya haddaynu ka hadalno waxaanu nahay anagu generationka iminka UK ku koray ama diasporada ku koray waxaanu doonaynaa caawinimo waxaan u baahanay Europe laguma joogi karo haddaan lays caawin haddaan runta sheego nin iyo naag odhan kara laysma caawinayo dee taas anigu weli baan u arkaa laakiin badan dumarka waxay odhanayaan waxaan u baahanay nin dee caruurtii nala koriyay anagu keligii iskabaan qof joogo xaadira inaad caruurta ka qayb gashid in iskuulka ila geysid marka badanka waxay ka timaadaa runta haddaan la sheego caawinimadii caruurta marka keligood leeyahay intaan caruur la dhalin ninkii naagtu waa romantic waa beautiful waxaa la iska fikirayaa shaneema aadayaan waa soconay arkaysa ayagoo gacmaha haysta arkaysa laakiin marka lees guursado waa dhamaanaysa ma dhamaanaysa laakiin way yaraan kartaa waanay adkaanaysaa waayo caruur baa idin soo dhex gashay marka inaynu isla fahanno unit baynu nahay maxay tahay waa business aynu samaynayno marka in labadaba iscaawiyaan bay fiican tahay especially na iminka dumarka way shaqeeyaan badankooda waxbay soo barteen markaas iyagiina shaqadii way geliyaan maaha naagtii guriga way fadhidaa ninkii baa soo shaqeynaya caruurtiyadii baa ku filan may laga yaaba inay shaqeyso iyaduna raallah salaanka dhexgeliyo waa la isguursaday guriga lagu wada nool yahay hore layskuma yaqaanaa dhacday waxaa keenaysaa dhacday inaad marka hore maadaama muslimiin aan nahay laysma degi karo laysma yaqaano marmar in la sheekaysto teleefon meel laysku arka waa dhici kartaa kabacdi la isguursanay wuxuu arkaya ayagoo fiican wejiga fiican la istusanaya guriga la imaanaya nolosha runta imaanayso nolosha runta markay imaado qof kasto bini'aadamkiisa dhibaato way soo dhex gashaa misleedaa meeshaas communication ama wada hadalka ayaa muhiim u ah haddii la helo marka wada hadal ma jiro miya absolutely communication ku fiican laysku sharaxo qofkiisa dhibkiisa qof kale hadduu u sharaxdo leys dhegaysto xal way imaan lahayd sooma hadday communication korta waynaga wuxuun yahay Soomaali haddaynu nahay haddii goor kuma fiicnayn oo qofkaas inuu ogaado he needs to inuu ogaado waxaas aniga laftigayga wax badan ayaan anoo yaraan ku guursaday 21 baan ahaa markaan guursaday 21 iminka hablaha 21 marka la sheekaysto like guur diyaar ma aha guur diyaar ma leedahay maya guur markasta way u fiican tahay hadday doonayaan guursadaan laakiin waxaan leeyahay xagga caqliga uma fadhiisan maskaxda iminka qof weyn baan ahay maskaxdaydii iyo sidan ahaan jiray sidii hore aad hadeertaanid waxa kaaga kordhay waxbaa iga khibrada kaaga kordhay marka aniga laftigayga perfect ma ihi aniga marka dib isu eego analyze gareeyo waxaan ku improve garayn karo hadan qof kale iminka maanta isbarano communication skillskayga sidii hore way ka fiican tahay aad iyo aad berigii hore waan iska xanaaqi jiray waan iska boodi jiray waan like I don't think inay caawiso guurka so haddii goor anigu waxaan odhan marka qaladka ragga kaliisa masaarays gabdhahan way ka imaan karaa absolutely of course saxa communicationka wax muhiim waaye in la wada hadlo wixii meel la wada dhigi karana meel la wada dhigi si laysku fahmo haddii wax la xali waayene mar qaarkood lagama maarmi karo in la kala tago mar daawa ku jirto laakiin in laysku haayo wixii si fiican loogu wada hadlo labada dhinacba daawo u tahay way ku fiican tahay waan kugu raacsanahay wallahi haddii goor waxaan dareemaa dad badan ayaa ka dhex shaqeeya maaragtay labada qof isqaba iyagii hadday maadaama ay yar yihiin oo iyagii u baahan yihiin in la caawiyo wax loo sheego loo caqli celiyo dad badan baa jecel inay labada qof ku baaba'aan xaasad iyo in meel walba way ka jirtaa adduunyada familiga iyo waxaasoo absolutely familiyaasha qaar haddaanay isfahmin iminka inantiyo inanku hadday isguursadaan oo markii horeba markay shukaansanayeen iyo markii guurku soo dhawaaday aanay happy ku ahayn
maalinta isqabsadaan waa maalinta odhanayaan dee ka dhaqaaq ka socodsii maxaa ku dhigay marka waxaa leedahay waxaa jiro dad tala fiicanna siinayo iyo dad isku dirayo labadaba ay jiraan ka faa'iidaysanayo waxay iska dhigayaan weli waxay u badan tahay inay qofka adiga kula jiraan iska dhigayaan way kusii dirdirayaan oo lagu sii caaboonaya adigoo fuursan oo xanaagsanaya qofka u tegaysa taasna waxay keenaysaa in laisku sii qarxo marka waxay u baahan tahay professional consult ama dad caawino dadka in la helo xataa group Soomaali haddii la abuuri lahay misleedahay dadka la dhaxaadiyo ama hay-adoo kaleento counseling anigu markaa wallahi runtii maan samayn jirin mana aqoonin yaraan iyo fudaydna marka kugu jiro iyo kibir ma garatay xaalad kale waa xaalad kale dhalinyaranimo kibir iyo the best qof kula hadli kara male weyni isla way laakiin wallahi therapy iyo maaragtay counseling way fiican tahay laakiin labada qof inay isku raacaan inay gartaan dhib baa inaga jirta waxbaa inaga maqan inkastoo soo fadhiisano oo communicationkii samayno haddana quality communication maaha communication waa maxay conversation kanaynu samaynayna misdhaafsan karnaa quality baa loo baahan yahay maaha iska hadal haddii wadahadalkaas waxba bedelayn macno ma suubinayo markaasoo kale inaad recognize garaysid labada qof ay gartaan hadday runtii doonayaan guurka inay ka shaqaysiyaan inay gartaan meel labadeenu iskuma aragno anigu weli waan isla saxsanahay adiga waad isla saxsan tahay inakeen aynu u tagno qof inoo dhexdhexaad ah adna sidan doonayaan u hadli karo adiguna sida doonteed hadli kartid counseling way fiican tahay wallaahi anigu counseling waxaan ahayn ma recommend garayo dadka furiinka ka bacdin counseling waa loo baahan yahay sooma because waxaa jirto mararka qaarkood dhibaatada kasoo gaaro ama bulsho ahaato ama maskaxiina ahaato dadka waxbay ku reebi kartaa depression ku dhici karo absolutely wallahi furiddu marka hore way kula fiican tahay marka shaydaankiina meesha ugu jiraa waxaad leedahay nolol fiican baad lahaanaysaa laakiin markaad ka baxdeed dad badan baa depression gala weliba anigu waxaan aaminsanahay raggaa haddi goor aada ugu badan waayo iyagii kama hadlayaan feelingskoodii waxay dareemayaan badan markay naagta kala tagaan straight away mid kale gursanayaan ayagoona ka badbaadin iyagoo aan ka fikirin iyagoo caruurtoodii ka fikirin ayay naag kale marka khalad kale sameynaya haddana khalad kale oo iyo problem kale madax la sii gelaya waxay isleeyihiin ayagu waxay aaminsan yihiin ragga waa ku daawoweysaa naag haday ku dhibto naag kale laga raacay ku leeyihin laakiin waxay u keenaysaa dhibaato kale oo adduunyo kale ku furaysaa marka anigu taas kulama taliyan cid markay kala tagaan inuu qof midkoodna guur ku cararo markiiba matalan haddaad qof si barataan diyaar ma u tahay markale inaad gursato anigu hadii goor waan idhahdaa laakiin dhibaata ay haysaa markaan qof isbarano ee aan la yaro sheekaysto ay sheekadii matalan xaggaa yaro gaadho ama dee qofkii ku qanco ama isagii igu qanco waxa i gashaa panic waxa i gashaa sas waxa i gala yaraa baqdin cabsi baa i gashaa marka dibaa ugu gurataa marka dib baan uga cararaa marka waxaan sameeyaa excuses baan helaa si aanu waxaan u shaqaynin waan gubaa waxaa la dhahdaa ingiriiska self sabotage beri horaan waxaan u malaynaya beri hore baan guursan lahaa laakiin aniga sabotage isku sameeya mar kasta taasna waxay ka imanaysaa dhib aan waan hiil gareeyay dad badan baa odhan kara maybe healing baa maya I think waan ka bogsaday laakiin anigii baan istrust garaynin because waxaan ogahay markay ma dhici karta inaad diyaar u ahayn may wallahi diyaar baan ahay maasha allah that's good thing waa fiicanta waan ahay laakiin anigii baa iska gubayaa way imaan doontaa insha allah su-aasheena kale waxay noqonaysaa okay diyaaraa u tahay haddii qof aada hesho 50-50 ma ogashahay 50-50 anigu waan ka hadlay dhowr jeer 50-50 waxaynu leenahay anna waan shaqeeya adna waad shaqaysaa waxaynu isla samaysano aynu isku darsano familigeenu anigu taas waan ku taageeraysanahay waan ogolahay waayo Europe baa la joogaa cost of living baa lagu jiraa lama joogo wadan ma garanaysaa dumarku aanay shaqaysan maanta waan shaqaysan karaa adigu waad shaqaysan kartaa
absolutely anigu waxaan u arkaa unit hadday labada qof isqabaan waa unit waa family waxay anaa haysanaya kayga adda kaagad haysanaysa anigu taas lama socdo. waxaa tiri fikradda 50-50 ama bar iyo bar waa ogashahay in nolosha la wada wadaago dhaqaalahana la wada qaybsado oo la isbedegarayo. badanaa wiilasha ayagaaba isgaranayo moor bixinaya laakiin fikradda basaan ka hadlayna. maybe soomaalida different baan ka ahay sida firkada halkan Europe baan ku koray marka anigu saan u in lees caawino wax lees qabsado noloshayda waxaan u arkay anigu maadaama maanta ma ihi hooyooyinkii sida ahaan jireen maanta waxaan qof mutacalimada qof lagu soo qof madax banaana tahay oo isbixin karo shaqaysan karo. absolutely marka anigu qofkan doonayo inaan guursado waxa weeyaan qof dee aan jecelahay horumarkiisa aan doonayo noloshiisa inay meel u gaadho aan caawin karo isaguna lamid. caruur haddaynu isla haysano ama dee caruurtayda oo kale ma garanaysaa waxa fiican anigu in laisfahmo in laisla plan gareeyo maxaanu doonaynaa halkaynu futurekeena halkaynu doonaynaa inaan u guurno ma waxay noqonaysaa inaynu lacag isla urursano. waan ogay badankaas soomaalidu waxaa laga dhadhiciyey guurkan wuu dhammaan karaa wax hayso wax qarso sii diyaar garoob shandadii ha kuu sii xidhnaato halkaa istaag anigu waxaas waan kasoo horjeedaa waayo haddaad already niyadaadii waxaa gashatay kumaba jirtid guurkan maalintaas qabsataan waxaad leedahay waa laga bax. marka inaad qof isu dhiibtid weeyaan runtii 100% inaad isu dhiibtid adigu isaguna isu kaa dhiibo guurkana daacad aa ugu jirtaan si daacad la wada shaqeeyo xoog la geliyo waxaan odhan lahaa Soomaaliyay haddaa isguursanaysaan mentalityga ka baxa way isbedesho waqti maxaa yeelaysa qofka hadduu dareemayo inuu asiga lacagta bixinayo waa markaas ay imaanayso gumaysi maane inuu u arko adiga naftiga ay tahay qof uu ku leeyahay. nimanka qaarkood qalad waaye laakiin uu fikiraya marka anigu had iyo goor anigu wallahi kule waxaan iska ahay gabadh iska adag marka anigu waxaan jecelahay horta caawinimadu way fiican tahay bila aadan baa tahay maaha picture perfect ninku waa sidan ninku inuu sida noqdo maya waa bila aadan waa qof adigoo kale ah marka inaad naxariis iyo dareen iyo wanaag had iyo goor wanaag. su-aasha kala aadeynaa siduu u egyahay ninkaa doonayso ninka doonayo maba jiro waan isleeyahay weli lama abuurin wuu joogaayo weli ma soo bixin war xaggaa joogtaa daana daawanaysa maw sifaadkiisaan ka hadlaynaa sida okay ninkan anigu doonaya waa nin maasha allah dee dhaqankii diintii haysta marka ugu horeysa horta qof wadankii jooga ismalihii inaan isla keeni karno marka ilo qof diasporaka ku koray weeyaan ideally qof ingiriiska ku koray because Europe life baan anigu fahamsanahay ismalihii inaan meel loo socdo iminka waxaa jira dad Europe ku koray ama ku dhashtay laakiin maskaxda araadinaysa lahayn way jiraan waxaa jira qof Europe joogo ama ku koray ama ku dhashtay laakiin maskaxda araadinaysa lahayn. marka adiga waxaa ka hadlayso shakhsiyadda qofka ka hadlayso diaspora ama back home jiro Soomaaliya ku nool waxaan ka hadlaynaa mentality soo ma iyo sida u dhaqmayo dad waxaa jira halkan joogo u dhaqmo si kaleeto waa run taas ben marka maxaa rabtaa marka anigu waxaan doonayaa nin dheer good one nin dheer oo maxay haytay degan labo oo fududayn sax oo maxay haytay dee kulley aan daawan karo maanta oo dhan good that's why image ka kore iyo dee horta qof kind ah qof naxariis badan qof waalidkiisa ixtiraama dadka bini'aadanka ixtiraama nafsadiisana adigana ku ixtiraama anigana ixtiraama oo dumarka meel sare had iyo goor dhiga qiimo kale qofka hooyadiisa ixtiraamaya adina ku ixtiraamaya absolutely okay waxaan u gudbaynaa waa sheegtay ninka arabtid nin dheer naxariis leh iyo qaabo kale ka mid ah shaqaystana oo independent ogolna inaa caruur leedahay ogol aan caruur leeyahay
sooma ha absolutely ha ugu macnaha raali ku okay mid kale aan gudbinaa meherkaaga meeqa way yeah meherkaaga imase waay Allah baayna meherkayga Allahu aclam taas waa yara personal maaha sax shuruud kuma xiraysid horta kulli ma ihi dumarkan 50k iyo waxa odhan doona sax marka wallahi de waa qofkay ku xidhan tahay iyo qofkan sidan u jecelahay iyo qofka iyo dee anigu halkan you know meherku waa wax personal ah soo maaha qofka bilaadanka ku hadiyadoo noqon karaa wax ku noqon karaa lacag badan iyo qofka dee halku noloshiisa siduu awoodo marka ma odhanayo lacag dee nacasnimo ah haddaanu ninkii halkaaba dee awoodi karin marka qofkay ku xidhan tahay iyo ninka tripkiisa iyo dee anigu halkan xaaladda ay ku jirta okay mar waxaa jiray social media qabsaday garaan YouTube-ka hablo dhowr 5 ilaa 6 waan arkay oo announcement sameynaya ka sheekeynaya habka lagu furay waxaan loo furay my divorce story waa necabtihiin my divorce story rago waa necabtihiin waa dad badan ka hadlaysaa aniga adila ku weydiiyey sheekadaasaa jirtay ma su-aasheedu waxay tahay ma singalnimadooda ay dadka tusinayeen mise sheekadooda inay ka sheekayaan sheekadooda ka sheekeeyaan anigu waxaan dareensanahay anigu horta waan ku faraxsanahay hadduu qof divorce storygiisa journey wax kasta ha noqoto inuu ka hadlo waxaynu nahay generationka wax kasta inaynu ka hadalno waynu nahay waayo wax badan baanaynu ka hadli jirin horumar baynu samaynay marka anigu taas waan ku raacsanay dhibu ma arko hadday ka hadlayaan divorce storygoodii dee waa noloshoodii yaynu nahay markaynu waynu of course markaynu dhegeysano ama waynu judge garayn karnaa like opinion waynu ka samaysan karnaa kan anigu dhibaato kama qabo raguna soo fadhiisto divorce storygiina noo sheegay waa yaryihiin ragga inay ka hadlaan hadal dhahaa jiro hablaha ninka xuna ayagaa doorto maxaa ka jira taas haya maya waayo way noqon kartaa dumar way jiraan horta anigu waxaan dareensanahay laftigayga anigu hadii goor waan idhahdaa markay timaado xagga ragga iyo romance iyo waxaad moodaa noloshayda meel walba waan tik baan ka ahay laakiin xagga romanceka waxba kama garanayo ragga ma fahmo ma kala garan karo meesha waayo anigu waxaan yaro romantic hadduu qof idhoon ku jecelaay sidan iyo sidan waa qaboobaysa waa dhilaalaysa filmaanta hindigaa daawataa filin hindi baan ku koray haddama daawado haddana waxaad moodaa filin hindi baan ku koray marka laga yaabaa hadi goorna waxaan u arkaa qofka the good side baan ku arkaa ma garatay laakiin taasu dee problems bay la imanaysaa waayo qofkii anigii aan iska hubsan anigii si fiican u baadhin ayaan wuxuu ii sheego baan ku qaadanaya taasna waa dhib laakiin dumarka la leeyahay nin xun iyadaa dooratay walaa calaf ma ilaawi karno calaf wuu jiraa laakiin dumarna way u bareedhaan aad iyo aad waa kala nooc dumarku isku midoo mid maaha way u bareedhaan waxaan arkaa intii khibrada aan leeyahay nolosha aan arko ama dumar ahaadaan ama rag ahaadaan qof ayay dooranayaan qofkii ay la sheekaysanayaan markay guursanayaan waxaa jiro cillada ay ku ogyihiin waxay leeyihiin wuxuu isbedeli doonaa qofkan markaan isguursanno ayagoo og laga wada hadlin ama balwaduu leeyahay ama dhibaa jiro markii laisguursi ka bacda maxaad isku dagaasheen maxaad isku furteen jaad buu cunayay ma ogeen miya jaadka marka hore inuu cunay macnaha waxyaalahaas kale ay soo marto arko marka qofka waxaa hadda haba ku yahan beritina garantii ma haysid inuu joojinaya waxaan ama dhaafayo ma haysatid marka inaad ka fiirso intaana samaynin qolkiiba boqol horta anigu waxaan aaminsanahay nin ma bedeli kartid qof lama bedeli karo qof lama bedeli karo ilaa asigoo ogolyahay dumarkuna hadda goor waxay jecel yihiin inay qofka bedelaan potential marka ninkii uu kor taagan yahay wuxuu yahay laakiin potential kale u arkaan marka waxay leeyihin waan jafjafayaa ninkan doonaya anaa ka samaysanaya marka anigu waxaan odhan lahaa taasu ma adigoor meel fiican kuma dhammaato ma bedeli kartid qof isbedela wuu jiraa laakiin asigana ogolaado qofka ogolaado ama gabar ha ahaato ama wiil ahaado ma ogolaa lahayd inaad second wife noqoto ama lagula guursado waxaan odhan lahaa anigu waa waxaan ahay jealous baan ahay
masayr baan yara masayr badanahay marka haddaan nin guursado I want him all to myself kaligaan kugu koobnaado marka ma ogoled waa gudbayna taas waxaa jiro gabdhaha badanaa waxay ka cawaadaan nimanka controllinka ama gabdhaha cadaadiyo dhibo social media ma samaysan kartid waxaas ma samayn kartid say aragtaa taas ninkaaga hadduu ku yiraaho TikTok Georgia maanta maxaa samayn leed horta marka hore qof ay isfahantaan inaad guursatid waayo qofka hadduu already maskax adiga kaa different yahay dee islama keenaysaan waayo laga yaabaa inuu noqon karo qof u arka social media qaar bakooni haddaad social media haysatid magac baad ma odhanay magaca laakiin gabar xun baad tahay maskaxdaas oo kale maaragtay dad guursatid qof nin saa u fikira dee problem dhibaata kaaga imanaysaa waaba guursato wuxuu kira aniga habbi kuma faraxsani inaad TikTok ka soo baxdo okay markii hore ma ogaaba inaan ku jiro wuu ogaay ha dee haddaaba siduu u odhan karaa markaa hadduu igu dhado waxyaabo aad samaysid uu yidhahdo taaya de qofkaa kama helin sidaan ha u hadlin ama sida waan ka hadli karnaa absolutely laakiin ka fadhiiso dee in wax aynu Instagramka ragga kugu jiro dhanka saar anigu dee waana haysta waa ragga jira Instagram anigu miskiinad baan may ragga friends kugu leh horta anigu maba dareemo friends iyo waxaas raggan isla noqon karo waa la noqon karaa like associates maaragtay haddaa social media lagu jiro creative la wada yahay no followers jiro adina follower dad u tahay dad follow gareysa ka heshid storygooda marka kuwaasoo kuma seeray marka anigu ismaliinin saasoo kale inuu marka hore meel isla gaaraysiina okay fair enough waa ka gudbayna taas guud ahaan waxaan kasoo sheekeynay single mother-nimada waxaad jeceshahay dhibaatooyinka jiro in loo baahan yahay dadka loola taliyo hay-adda loola talisa la helo ilaa inaad diidan tahay in lagula guursado intaasoo dhan waa soo marnay guud ahaan see u aragtaa xiriirka soomaalida ragga iyo dumarka social media baryahan dhibaata ka taagan wallaahi meel xaalad way xun tahay xagga social media anigu isma lihiin nolosha runta aanay dadku sidaa yihiin laakiin waxaynu aragno waxaynu ka judge garayn karnaa society iyo culture waxay dee inu tusaan soo maha bcause qof walba ma naqaanin laakiin iminka wallaahi waxaan canaananayaa dadka ragga soomaalida ee ku jira social media ee ku mashquulo dumarkii iminka waxay gaadhan dee meel iminka badanka iyagiibaaba xoriso ah like iyagiibaa social media samaystay platform samaystay wax fiican samaynaya raggiina waxay doonayaan inay dee hayaan ama yidhahdaan sidaasu ma fiicna sida ragga qaar raggoo dhan maaha laakiin gender war baa jira dumarkii iyo raggii ayaa isu jeestay taasna ma fiic dagaal baa ka socda waxaasna anigu wallahi maxaa keenaya isleedahay waxaas isfaham la-aan iyo dee waan laisla keelaynin waayo waxay doonayaan traditional values iyo waxbaa laisku qasqasaya ideas fiican ayaa laisku qasaya aniga waxay dhibto qof inuu ka xanaago qof kale wuxuu sameynaya nafsadaada maaha adiga maaha waa qof kaleento xur u yahay wadankuu jooga sharciyadaas u banaynayso ma ku xadgudbin marka way dhiikaras kugu ridaysaa anigu waxaan u arkaa dad maaragtay kala level ah ayaa meel isugu yimi markaas wuxuu ka imanayaa ma garatay maha selected dad laysu keenay oo la yidhi qolkaa noocaya noocaasaa geli kara qolkan noocaya waa dadkii dadka qaarkood waxaan u fahmayaa maadaama aniga nin ahay waan fahmaya dadka waxay isleeyihin raganimadiina muujiya raganimadiina meesha ka gashay waxay uma heestaanbo inaad sidaa u hadashaan u dhaqanta inay raganimo tahay laakiin isma ogo inay dhaawac kale dadku gaasanayaan dhibaatay tahay anigu nin laag la tirsada horta waa foolxumo hadra maxaa ku dari lahayd waxaan ku dari lahaa rag iyo dumar way isu baahan yihiin rag iyo dumarku rag way u baahan yihiin ragguna dumarka u baahan yihiin marka maxay haytay hala joojiyo caydan hala joojiyo inaynu hoos isu dhigno waxaynu nahay the next generation soo kacaya marka caruurteedii baynu korsanaynaa marka anigu waxaan odhan lahaa let's find a middle ground aynu isfahano aynu horumarkeena ka hadalno aynu iska dayno wax low level conversation oo aynu jarno aynu ka hadalno futurekeena iyo waxa aynu isku bedeli karno iyo sidaynu accountability isu qaadan karno aynu improve garayn karno
ومع سنتها خضرة تاسو حياة فلوق خضرة amazing أو ما أنت كورة سنة بودكاست تجينا ناجي الشو نقف كروي إنه فلوق قريو تيك توك جد وفلوق خضرة وحيالك هذا شو أركض دوتان أدي أداني مدعنا ومع سنتين إيو استوديو عم قدوبين واستوديو تريبل A بودكاست. Thank you.